بسم الله الرحمن الرحيم هرتا وغورين يا امام هاد سكله وعن تشوغنا قرون كي عبد الله ستاديوم وكصعودو هريالكي هريالاده جمهوريه سومالان وحنا لا وحنا ولا سوغن هريين قرون كي عبد الله ستاديوم مدح كصعوتا شركه تلسوم ورنتي انا هاد ياد ugu mahadnaqayno gobolahan ان كالين وين رنتي نوغو جيرتا انغا gobolahan سي هغر لاان نو لا شقيسا ماركاستا وحي هلكان مانتا كينن دريسكي غرسوركا way ku wareejin doonaan gudoomiyaha xiriirka kubad cagta jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana runtii kelmad siin doonaa gudoomiyaha xiriirka iyo mas'uuliyiin kamid ah qayb kamid ah mas'uuliyiinta shirkadda Telecom warreen waxaan ku soo dhaweynayaa gudoomiyaha xiriirka kubad cagta jamhuuriyadda Soomaaliland ee gudoomiye Faad marka hore ilaahay baan u mahadnaqayna waxaan ku suganahay garoonka Abdalla Stadium iyo tartanka horyaalka horyaalada Soomaaliland Champions League 2024 maanta waxaan rabaa inaan si gaar ah aan ugu mahadnaqno shirkadda Telecom runtii shirkadda Telecom waa shirkadda kaliya ee aynu oran karno si mugli ayay uga qayb qaadatay ciyaaraha taas waxaan rabaa inaan yara faahfaahiyo waliba shirkadda Telecom waxaynu wada ognahay ciyaarahan aynu live-ka u daawanayno ee tooska dunida daafaheed oo dhan looga daawanayo in ay iyadu suurto gelisay oo adeeg waliba casri ah oo adeega loo yaqaano 5G markii ugu horeeyay lagu daawanayo ay runtii suurto gelisay intaas oo kaliya kuma eekaan shirkadda Telecom waxay kaloo maal gelisay garsoorka guud ahaan ciyaaraha hagaya ee maamulaya oo diraysyadooda iyo agabka ay runtii xiran yihiin ay iyadu runtii sponsor garaysay ama aynu oran karno xiriirka ayay kula gashay partnership oo ah wada shaqayn in xiriirka kubadda cagta ay la shaqeyso shirkaddu intaas oo kaliya kuma joogsan ee waxay mar kale garab istaagtay oo partner oo runtii taageertay ciyaaraha oo waa shirkadda kaliya ee koox dhan full sponsor u noqotay kooxda caynaba ka socota oo aynu halkan hadda galabta ku ciyaarayso oo runtii ciyaarta iga dambaysa ah kooxdaas guud ahaan magaceedu waa Telecom caynabo oo shirkadda kaliya ee dalkeena naadi full sponsor u samaysay weeye intaas oo kaliya kuma eekaan shirkaddu waxay kaloo mar kale runtii garab istaagtay xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha waxay shirkaddu sponsor garaysay ama partnership nagula noqotay abaalmarinta loo yaqaano Ballon d'Or oo ah runtii abaalmarinta ugu sarreysa ee ciyaaraheena lagu maamuuso ciyaartoyda waxaynu wada ognahay marka ciyaaruhu dhamaadaan waxa la qaban doonaa xafladdii lagu xulayay ciyaartoydii ugu fiicnaa tartankan oo noqonaya ciyaartoydii ugu fiicnaa guud ahaan Soomaaliland iyo inaynu caleema saari doono xiddiga ugu fiican Soomaaliland ciyaaraheeda oo mar kale halkan barbara aanu ku caleema saari doono shirkadda Telecomna iyada ayaa maalgelisay oo sponsor garaysay xafladda Ballon d'Or marka waxaan oran karnaa waa shirkadda kaliya ee runtii garab istaagtay ciyaaraheena annagu haddaan xiriirka kubadda cagta nahay runtii ciyaarahana mas'uul ka nahay dhalinyarada waxaan u tilmaamanaa shirkada iskuma jiraane shirkadii waa Telecom waxaan leenahay ku xidhnaada dadka shirkadii wax ku celisa ayay runtii dadkuna ku xidhnaanayaan waan u mahadnaqayaa Mustafa qaybta BR-ka iyo qaybta marketing-kaba iyo runtii madaxda guud ee shirkadda oo runtii garashada la yimid iyaku inay garab istaagaan dhalinyarada Soomaaliland iyo bahda ciyaaraha Bismillaahir Rahmaanir Rahiim ugu horreyn mahadnaqayaa Ilaahay Subxaanahu wa Ta'aala kisuku waxa si gaar ah ugu mahadnaqayaa gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta jamhuuriyadda Soomaaliland iyo dhammaan mas'uuliyiinta xiriirka heer gobol iyo heer muxuu ahaa dalba sidoo kale waxaan halka ka salaamayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo kaalin weyn ugu jirta qaranka sababtoo ah waxay wasaaradda dhalinyarada ciyaaruhu gacanta ku haysaa xoogga dalka oo ah dhalinyarta oo dhalinyartu waa mustaqbalkii dalka jamhuuriyadda Soomaaliland in dhalinyarta ahmiyadda la saarana waa arrin ay tahay in qaran ahaan iyo shirkad ahaanba awoodda la saaro anigu kulli hadalka badin maayo way gudoomiyaha dhammaystiray waxaan maanta u nimid annagoo bilowgii tartankan horyaalka horyaaladeena ka soo qayb galnay wixii aanu ka geysanay oo gudoomiyuhu si fiican u sharaxay maanta waxaan u nimid inaanu keeno dirays ama labis ka dhinnaa muxuu ahaa garsoorka bahda garsoorka inaan u dhammaystirno waanu wadi doonaa insha allahu taageerada
aanu garsoorka la garab taaganahay guud ahaan baahda ciyaaraha iyo adkasto ka howlanba ujeedada ugu weyn ee aanu ka leenahayna waxa weeyaan inaan dhalinyarta garab istaagno kambanigana mabaadidiisa waaweyn waxa kamid ah inay bulshada wax ku celiyaan waxaan ku soo gabagabeynayaa waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa tiimka ama kooxda ciyaaraha barta ka socda lalinaysa si gaar ah telefishinka qaranka astaan iyo guud ahaan warbaahinta kale ee halkan ku suganba sababtoo ah waa kooxda keliya ee dalka oo dhan iyo adduunka oo dhanba gaadhsiinaysa ciyaaraha aynu daawanayno telesomna waxay u fudaysay in ciyaaraha si qurux badan oo sawir wanaagsana loo daawado arrintani waxaa noo suurtageliyey muxuu ahaaye technologyga 5G-ga iyo fiberka oo isaguna backup ah oo haddii 5G-ga cilad yare ka timaado ama wax ku yimaadaan waxaan u diyaarinay fiberkii oo isaguna ujeeddadu tahay inaan kala goyn waxaan si gaar ugu mahadnaqay kusoo gabagabeynaya mahadnaqa injineerka halkan telesom ka socda hawshan u fadhiya oo aan doonaya sacabka loo tubo sababto waa ninka bisha dhanu doonay inuu fadhiyo oo internetka kolba wixii ku yimaada ka shaqeeyo tiimka kale ee berbera telesom berberan u mahadnaqaya aad iyo aad.